daawadayaal maxaa ka jira khilaafka la sheegay inuu soo kala dhax galay xaaska Saadax John ee xibada Ismaaciil Cumar Gelle iyo sidoo kale guud ahaan familga. Haddaba daawadayaal waxaa jiray saacadii ugu dambeeyay waxaa kommentiyadeeda ku arkay YouTube-ka iyagoo dadku ay leeyihiin Cabduuli uu ka soo hadal ka warbixin ahaan bal ada in badan ba fiirfiirinay xogaha la xiriiray qoyskan iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyay. balse daawadayaal wararku sidoodaba in xaqiiqda laga hadlo waa muhiim mufnam fiisi wixii la mid ah in salahan qoysaska muslimka ee markaasi la dhiso in si aan waafaqsanin sharciga iyo shuruucda u degsan media-ba in beel looga sheego balse tamleedka ay dhalinyaro badan iyo sidoo kale muuqaalada xudubba ay waxay kaga hadleen in qoyskaasi Saadax John iyo sidoo kale gabadha uu guursaday xibada Ismaaciil Cumar Gelle iyo sidoo kale qudheeda baamada lagu magacaabo Khadra Xayd in yani reerkaas oo dhan ay isku dhaceen hadaba daawadayaal xogihii ugu dambeeyay waxa weeye in arintaasi ay waxba kama jiraan tahay oo been ay tahay arooskan dhawaan ayuu dhacay oo social media guud ahaan wuu galgalay oo madax fara badan ayaa ka qayb gashay madaxweynaha markaasi dawladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxda maamul goboleedyada sidoo kale waxaa khaas diyaarad loogu diray madaxweynaha markaasi Somaliland Muuse Biixi Cabdi haddaba iyadoo sidaas jirto dhalinyaro badan ayaa media ku qoray warar kala xidha in qoyskaasi markaasi ay wax dhibaato ka jirto daawadayaal waxaa xusud mudan in dalka Djibouti uu ka jiro mucaarad baahsan oo qaybta media mucaaradkaas oo markaas si gaar ah loo hadlay la yiraahdo Beesha Ciise madaxweynaha Djibouti muddo dheer ayuu hadda xilka madaxweynaha dalkaasi haya dadkaasi ayaa ku maacaarsan madaxweynaha waxay war ah suuqa galiyeen in qoyskaas iyo sidoo kale Saadax John loo maleegayo markaasi shirqool la xidha in markaasi dhibaato balse daawadayaal xogahaas oo dhan waxaa markaasi social media marka wareejinaya dadka mucaaradka ah dalkaasi Djibouti oo madaxweynaha Djibouti la dirsan marka caruurta iyo maatada iyo haweenkii iyo sidoo kale dadka isku ursadeen raaciye marka daawadayaal wararkaasi waxba kama jiraan balse waxa xaqiiqda in dalkaasi Djibouti ay dawlad aan dhicin oo sida boqortooyada kale ka jirto taasina waa xaqiiq oo cid waliba way og tahay haddaba daawadayaal intaas ayaa ka soo kordhay oo media ayaa saacadii ugu dambeeyay arkay dadyo wararkaasi baahinaya iyo sidoo kale xogo la xiriir dadyo ila soo xiriir ama commentiyada qoray oo la xogtaasi marka soo hadal daawadayaal waa mahadsantiin wixii war ay ka soo kordha arintaas la xidha in guurka xibada Ismaaciil Cumar Gelle maadaama dad badan ay wax oranayaan tiro warkan maxaa arooskan iyo waxan warbaahinta keenaya daawadayaal waxa warbaahinta warkan keenaya waa news aad weyn sabab la xiriir in madax caalamka kala timi oo dadyo markaas madala kala duwan kala yimi marka caalamka leh waxa jira dadyo fara badan oo ka yimi dalka dibadiisa iyo gudihiisaba marka sidaas ayuu news ku noqday sidaas ayaan inta badan ku baahinay marka daawadayaal wixii warar iyo akhbaaraad ka soo kordha halkan ayaan dib soo gelin doonaa ee fulan isha ku haya warbaahinta og news ah warar soo saarta xaqiiqooyinka sidoo kale dhacdooyinka ka dhaca dhulka aanu ku noolahay ee Soomaaliyeed iyo sidoo kale caalamka intiisa kalaba mahadsanediin